السلام عليكم داود يا الكسور دواد ورك غراتي في قطب ذات كداوم دون تان وحكم دا كينيا وعلى عشاي دولة فدرال كسوماليا كندا البتين مرونا يدبو فسح ذوقات ككب حد الكيدي اللو بيعجين جري سوماليا وزير كامل قد دولة فدرال كسوماليا وكوكو ديين لصواف جريو الشباب مجاهدين كتل ما ميع إذا مدى قلب كسيدا دولد جبوتی و دردر جلسه دادال که وجود تو می دوغا سومالی یا سومالی لان دلب عروس نهار دیکتای حکومت دهر جیسا و جامیا حسب جمع عارض که و دجیر عبدالرحمن عبدالشکور ورسمه و شجاین و فشل می هیچیز کی دورشون که ده مرای دولد فدرال کسومالی یا دولت جولادیا رئیس الوزراء محمد حسین روبل و شاعیه گله های گرتای حکومت دیسا کدیب شر حساسیا و کفر می مقاله مقدسیه عاصمه دسومالیا بنتلان او بلوداي هاول قلع كلا دقالما يسأل شباب كقصوغان قبل كسناك يي إماراتك عربتو ونقضي دلكي وقور يي مسلم آهو تاقيراء فلقاددي ومدحوناها فرانسيس كوغيستي النبي محمد نحريس ينبت قل يدوشي سهاها تي قضبضا يكوكلي أياد كودا وندون تاورر كيني وديار قروبا يقور مايسران isku soo noqod haboon daawada yar markale waxaad ku soo dhawaataan wararka gratis fi oo dhameystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada ka dib daawashada warka aan ku bilaabo sida hor dhac warkeena ardin kugu sheegay baa dawladda Kenya ayaa calaacalkii ugu dambeeyay ay ku doonayso in dib loogu fasaxo mar uun qaadka ay u beegayn jirtay Soomaaliya la wadaagtay dawladda federaalka Soomaaliya oo waqtigan ay wada hadallo hoose u socdaan xukuumadda Kenya ayaa wafdi ka socday dhinaca Soomaaliya oo ay kula kulantay Nairobi waxay ka dalbatay in mar uun ay dib u fasaxaan qaadkii ay u beegayn jireen Soomaaliya waxay ku calaacashay dawladda Kenya in uu gaaray jab dhaqaale oo xoogan kaasi oo saameyn ku yeeshay guud ahaan xaaladda waddanka Kenya sida amniga iyo horumarka waddanka Kenya maadaama dhaqaalaha faraha badan ee kolkii hore ka soo gali jiray ganacsatada Kenyaanka iyo dawladooda qaadka ay u beegayn jireen Soomaaliya oo ahaa mid wax weyn ku soo kordhin jiray dalka Kenya oo lagu horumarin jiray ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha Nairobi waxay la wadaagtay dawladda federaalka Soomaaliya inay dareensan tahay inay jiraan shuruudo adag oo ku hor gudban dib u fasixida duulimaadyada qaadka ee Soomaaliya balse iminka ay diyaar u tahay inay fuliso dan kasta oo kaga xiran dib u fasixida qaadka waxay sheegtay dawladda Kenya in ay diyaar u tahay in dalkeeda lagu soo galo baasaboorka Soomaaliga isla markaasina ay fududeyn doonto isku socodka ganacsiga labada dal oo aanay mar dambe dhibaateyn doonin duulimaadyada ka imaanaya dhinaca Soomaaliya sidoo kalena ay joojin doonto faragelin kasta iyo tabasho walba oo ay qabto dawladda federaalka oo ka imaanaya dhinaca Kenya xukuumadda Nairobi ayaa ku andacootay in isku xirka Soomaaliya iyo Kenya uu ahaa mid labada dalba ay dani ugu jirtay balse faa'iidada ugu weyn ay ogaadeen in ay qabeen ganacsatada Kenyaanka iyo dawladooda haatan oo booskii Kenya lagu bedelay Ethiopiana ay dareemayso walwal weyn oo ah in mustaqbalka ay xasarada ka curan karaan dalka Kenya xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale wafdiga ka socday dhinaca Soomaaliya ee ay wada hadallada hoose kula jirtay ee ku sugan Nairobi waxa ay ka dalbatay in marnaba aan ganacsatada Kenyaanka loo ciqaabin qalad ay gashay dawladooda oo loo baahan yahay in dawladda federaalka Soomaaliya ay xeeriso abaalka ay Kenya u gashay Soomaaliya sida marti gelinta qaxootiga ku sugan xiriyaha dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya dhacaaya sidoo kale ka qayb qaadashada ciidanka amniga Kenya ee hawlgallada ka socda gudaha Soomaaliya Nairobi waxay sheegtay inay dareensan tahay in xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka walaacsan tahay saameynta ka dhalan karta isbahaysiyada mucaaradka ee dalka Kenya isku aruursaday balse ay joojin doonto wax kasta oo ka hor imaanaya danaha Soomaaliya haddii mar uun loo ogolaado in ay Soomaaliya u dhoofiyaan qaadka ka baxa gobolka Meru ee dalka Kenya wafdiga ka socday dhinaca dawladda federaalka oo aan jawaab buuxda wali siin Kenya ayaa sheegay inay ka fakari doonaan in dib loo fasaxo duulimaadyada diyaaradaha qaadka marka la ogaado in Kenya aanay caqabad ku ahayn horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya waxay sheegeen mas'uuliyiinta ka socotay dawladda federaalka Soomaaliya in ay dareensan yihiin in Nairobi ay wali u taagan tahay hagardaamada dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ka soo horjeedo in ay cagaheeda ku istaagto taasi oo kallifi karta
in Soomaaliya ay isbahaysi la yeelato dalalka kale ee gobolka ee deriska la sida Ethiopia oo iminka qaadka ka baxa dalkeeda ee hareeriga loo beegeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya halka oo diyaarada ay ka dajiyaan waxa sidoo kale ay wufooda ka socotay dawladda federaalku shuruud ka dhigeen in heshiis kasto oo dhexmara labada dal ay qayb ka noqon doonaan in ganacsigu uu noqdo mid labada wadanba ay faa'iido ugu jirto maadaama sida haatan ay wax u socdaan ay Kenya oo kaliya faa'iidada qabto Soomaaliya oo ay qaad u daabushana ay ka soo qaadato dhaqaale fara badan balse dhinaca Soomaaliya aanay waxba u soo laaban sida darted waxa sheegtay dawladda federaalka Soomaaliya in hadii xataa dib loo fasaxo duulimaadyada qaadka in ay Kenya ku qasbanaan doonto in ay dhoofsato badeecooyinka iyo dalagyada ka soo go'a beeraha ku yaala gudaha wadanka Soomaaliya si isku xirka iyo faa'iidadu ay u noqoto mid isu dheelitiran Nairobi waxay dareentay cawaaqib xun oo ka dhashay go'aano ay ku degdegtay oo lagu cadaadiyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo faragelin qaawan oo ay ku sameysay siyaasadda arrimaha gudaha taageerada indhalaanta ee mucaaradka iyo cid kasto oo dawladda federaalku ay u arkayso in ay dhibaato ku tahay dalka waxay taasi keentay in ay Soomaaliya joojiso duulimaadyadii diyaaradaha qaadka ee ka iman jiray waddanka Kenya hase yeeshee inta ay xayirnaayeen diyaaradaha qaadka waxaa qasaaro iyo jug xoogan ay soo gaartay ganacsatada Kenyaanka ee ka beec mushteri jiray diyaaradaha qaadka ay u dhoofin jireen Soomaaliya taa oo keentay in qeyladaan aan kala go' lahayn ay ka soo yeerto dawladda Kenya iyo ganacsatada dalkaasi lama oga in dawladda federaalku ay dib u fasixi doonto duulimaadyada qaadka balse wali waxay ka fakareysaa in Kenya ay diyaar u tahay inay u hoggaansanto amarada dhinaca Soomaaliya ka imaanaya kana waantowdo waxyaabaha caqabada ku ah horumarka Soomaaliya ay taageerayso wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubay Jimcaale ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay garab istaagaan ciidamada amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya si loo xaqiijiyo amniga guud ahaan dalka qaasatan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka wasiir Xundubay oo ka hadlayay hawlaha shaqo ee ciidanka amniga ayaa ciidamada waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin mujaahidiin jihad haqa ku jira isla markaana u taagan difaaca shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta wuxuu wasiir Xasan Xundubay faray ciidanka amniga inay si laba jibaaran shaqada sugida amniga magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka oo mararka qaar ay ka dhacaan falal lidi ku ah amniga oo ka imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab wasiir Xundubay ayaa shacabka ku nool gobolka Banaadir ugu baaqay inay wada shaqayn la yeeshaan laamaha amniga dawladda federaalka inay garab istaagaan si looga hortago wax kasta oo keeni kara amni darro waxa kale oo wasiirku sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya qaasatan hay'adaha amnigu ay qaadi doonaan hawlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab si looga dulqaado shacabka cadaadiska ay ku hayaan wuxuu sheegay in gobollo badan ay weli ka socdaan hawlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya sida Daesh isla markaana aysan joogsan doonin hawlgalladaasi ilaa laga ciribtiri doono gudaha waddanka koox kasto oo loo arkayo inay lidi ku tahay amniga iyo xasiloonida waddanka wuxuu ammaan u jeediyay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee hawlgallada ku jira oo uu sheegay inay u dhabar adeegeen shaqo adag oo u baahan geesinimo isla markaana ay u leeyihiin kartideeda wuxuu wasiirku sheegay in shaqada ay hayaan ciidamada amniga loo baahan yahay in lagu garab istaago oo lagu amaano maadaama ay tahay tan ugu adag ee dalka loo hayo hadalka wasiirka amniga dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli ay dawladdu dardargelisay hawlgallada ka socda gudaha dalka maadaama loo diyaar garoobayo doorashooyinka Soomaaliya waxaa deegaano badan la geeyay ciidamo hor leh waxaana ka mid ah goobahaasi magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa loogu talagalay ciidankaasi inay sugaan amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan waxa kale oo ay dawladdu geysay ciidamo magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar, Garbaharay iyo Baydhabo oo dhamaantood ay ka qabsoomayaan doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya hay'adaha amniga dawladda ayaa plan qaaday inay si buuxda u xaqiijin doonaan amniga goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan si ay u noqdaan goobahaasi kuwo la isku halayn karo doorashaduna ay ugu dhamaato si xasiloon oo aan dhibaato ku jirin dawladda Djibouti ayaa dardar gelisay dadaalka ay ugu jirto isu keenida dawladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland si mar kale dib la isugu soo celiyo labada dhinac oo ay u midoobaan
Hukoomada Jabuuti waxay iminka ballaarinaysaa dadaalkii ay ugu jiday in la sii wado wadahadaladii ka socday waddanka Jabuuti oo wajigooda labaad aan wali lagu guuleysan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti ayaa sheegay in ay haatan u diyaar garoobayaan martigelinta wajig kale oo ka mid ah wadahadalada dawladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliland, isagoo sheegay in sidoo kale ay qorshaha ku jirto in xitaa haddii aanay wadahadaladu dhicin bilaha soo socda, si ka duwan sidii hore loo wajaho oo khilaafaadka yaryar ee u dhexeeya dhinacyada Muqdisho iyo Hargeysa si hoose loo dhameeyo, isagoo oo soo hadal qaaday iskaashiga Soomaaliland iyo dawladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Jabuuti waxa ay dadaal ugu jirtaa in la helo midnimo waarta oo ka dhex dhacda Soomaaliland iyo Soomaaliya oo kala irdhoobay kadib markii ay dadka reer Soomaaliland sheegeen in ay gooni isaga taageen Soomaaliya inteeda kale sanadii 1991-dii, waqtigaasi oo ay meesha ka baxday dawladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hoggaaminayay Allaahu naxariiste Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxa ay sheegtay xukuumadda Jabuuti in dadaalkan uu yahay mid ay u gashay si Soomaalinimo iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay oo aanay ugu danaynayn hal dhinac, balse ujeedku u yahay in la helo iskaashi iyo walaalnimo buuxda oo dhexmara dhinacyada Muqdisho iyo Hargeysa. Dawladda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa fariimo ay la wadaagtay dawladda Jabuuti, waxa ay ku wargelisay sidoo kale in la iska kaashado horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududeynta arrimaha bulshada. Arrintan waxa ay daba socotaa kadib markii ay Soomaaliland joojisay in deegaanadeeda ay ka shaqeeyaan hay'adaha qaramada midoobay ee fuliya barnaamijyada aasaasiga ee bulshada lagu taageerayo. Waxay tallaabadaasi noqotay mid dhibaato ku ah dad badan oo ku nool gudaha deegaanada Soomaaliland oo garab istaag ka heli jiray hay'adaha kala duwan ee hoostaga qaramada midoobay kadib markii uu go'aan culus qaatay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku wargeliyay xukuumaddiisa in ay joojiso wada shaqaynta ay la leedahay hay'adaha qaramada midoobay ee ka hawlgala deegaanada Soomaaliland. Xukuumadda Jabuuti ayaa sheegtay in talaabadaasi aanay ahayn mid loo dulqaadan karo oo loo baahan yahay in la fasaxo shaqooyinkii ay hay'adaha UN-ku ka hayeen Soomaaliland, isla markaasina sidoo kale la fududeeyo isku socodka dadka rayidka ah ee deegaanada Soomaalida oo dhan. Waxa ay tanina tahay mid kale oo caqabad ku ah iskaashiga labada dhinac kadib markii bayaan dhawaan ka soo baxay xukuumadda Hargeysa lagu sheegay in aan deegaanada Soomaaliland aysan imaan karin dad ka socda dhinaca Soomaaliya oo kolkii horeba Soomaaliland u tagi jiray shirar iyo tababaro, hase yeeshee lagu wargeliyay inaanay mar dambe cag soo dhigi karin. Wadahadalada ay wajigooda koowaad ka qabsoomeen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ee u dhexeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliland ayaan lagu guuleysan wali in wajigooda labaad la isugu soo laabto oo la dhaqaajiyo kadib markii labada dhinacba ay ka agajiideen dardargelinta wadahadalada iyo ka gungaaridda qodobada la isku hayo oo ay ugu weyn tahay arrinta gooni sutaaga iyo midnimada oo ay kala wataan Muqdisho iyo Hargeysa. Xukuumadda Soomaaliland ayaa ka cagajiday in la soo qaado qodobada ugu xasaasisan oo ay u arkayso mid haddii lagu degdego ay ka dhaxli karto dhibaato xoogan, ayna dareensan tahay in wadamada caalamka intooda badan ay la jiraan dawladda federaalka oo ay doonayaan in la mideeyo Soomaaliya iyo Soomaaliland. Gudoomiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu fashilmo heshiiskii arrimaha doorashooyinka Soomaaliya la xiriira ee dhexmaray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xisbiga wadajir ee uu hoggaamiyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale soo dhaweeyay qoraalkii ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagaga hadlay dhibaatada ka imaan karta haddii ay dawladdu farageliso doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee lagu dooranayo Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay xisbiga wadajir ayaa lagu sheegay in si gaar ah ay isha ugu hayaan heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee doorashooyinka Soomaaliya quseeyay, islamarkaana aysan weli dhinacyadu qaadin wax tallaabo ah oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka dalka, taasi oo walaaca hor leh abuureysa. Xisbiga wadajir waxa uu walaaca ka muujiyay dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya oo dhaafta waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale xisbiga wadajir waxa uu sheegay inuu si cad uga soo horjeedo in dowladda federaalku ay isku koobto magacaabista guddiga maamulaya xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, islamarkaana saamilayda siyaasadda ee Soomaaliland
loo madax baneeyo in ay iyagu soo xushaan gudiga doorashooyinka kuraasta labada aqal ee deegaanada Soomaaliland ka shaqeynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame gudoomiyaha xisbiga wadajir ayaa sheegay in dawladdu ay dana gaar ka leedahay inay soo magacowdo gudiga maamulaya doorashada kuraasta gobollada Waqooyi, isla markaasina ay doonayso in dhammaan kuraastaasi ay afduubato sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu taageero weyn u muujiyay walaaca uu qabo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo dhowaan sheegay inaanu ku qanacsanayn sida loo wajahayo doorashada kuraasta labada aqal ee deegaanada Soomaaliland ee Muqdisho lagu qabanayo. Walaaca xisbiga wadajir ayaa imaanaya iyada oo lagu guuldareystay in la magacaabo gudiga doorashooyinka ee xallinta khilaafaadka iyo kan doorashada maamulaya oo lagu balamay in lagu dhawaaqo bishii ina dhaaftay ee Oktoobar, hase yeeshee aan lagu guuleysan talaabadaasi. Waxaa sidoo kale iminka muuqata in uu dhici karo dib u dhac weyn oo ku yimaada doorashada Soomaaliya ee loo qorsheeyey in lagu dhammaystiro ilaa horaanta sanadka foodan ugu soo hayay 2022. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qaasatan garoonka diyaaradaha Aden Cadde, waxaa ka furmay kulan ay leeyihiin golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ka oo looga hadlayo arrimo dhowr ah socon doonana muddo 3 bari ah. Kulanka uu shir gudoominayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaa looga hadlayaa arrimaha ay ka mid yihiin doorashooyinka amniga, kordhinta dhaqaalaha, deyn caafinta, horumarinta bulshada, cadaaladda, qorshaha waxqabadka xukuumadda ee boqolka maalmood iyo arrimo kale. Xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa kulanka uga warbixiyay waxyaabaha uu qabsomay iyo sida ay u dardargelin doonaan hawlaha horyaalla sida amniga, doorashooyinka iyo baahiyaha ay qabaan bulshada Soomaaliyeed. Kulanka oo socon doona muddo 3 casha ah ayaa waxaa ka soo dhex muuqday gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan isagoo oo jeediyay hadal ku aadan wada shaqeynta xukuumadda iyo golaha shacabka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in mar walba ay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya diyaar u yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan xukuumadda maadaama ay ku jiraan xubno ka tirsan baarlamaanka oo sidoo kale wasiir ah. Wuxuu sheegay gudoomiye Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan in gudoonka golaha shacabku ay kolkii horeba si dhow ula shaqeyn jireen xukuumadda, haatan ay sii wadi doonaan wada shaqeynta. Ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulanka qudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyay ayaa sheegay in intii ay talada haysay xukuumadda uu hoggaaminayo ay ku guuleysatay qodobo fara badan, haatanna ay diyaar u tahay inay sii dardargeliso shaqooyinka horyaalla oo ay ugu weyn tahay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo si daahfuran oo cadaalada ku qabsoonta. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dawladdu aanay marnaba ku taameyn in doorashada ay farageliso balse ay diyaar u tahay in doorashadu ay ku dhacdo hab xasiloon oo cid waliba ay iska dhex arki karto. Waxaa kale oo ra'iisul wasaaruhu ka hadlay qorshaha deyn caafinta Soomaaliya ee muddada dheer laga soo shaqeynayay oo uu soo hadal qaaday in xukuumaddiisu ay ka shaqeynayso sidii meel sare loo gaarsiin lahaa dalkana looga dhaafi lahaa dhammaan deymaha ku dhibman ee ay dalalka caalamku ku leeyihiin. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay tahay mid shacabka talooyinkooda dhageysanaysa oo diyaar u ah inay ka jawaabto oo ay wax ka qabato cabasho kasta oo ay dadweynuhu qabaan maadaama loo arkayo xukuumad u bisil fulinta baahiyaha bulshada. Shirkan u dhexeeya xubnaha golaha wasiirada ayaa waxa uu noqon doonaa mid arrimo badan diiradda lagu saaro, waxa uuna shirkan u muuqdaa mid lagula xisaabtamayo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya si loola socdo shaqooyinka ay qabanayaan. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa hawlgallo qorsheysan, waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland oo hawlgalka ka hadlay, ciidanka Puntland ayaa gaaray degmada Alaas Qoray iyo deegaano kale oo hoostaga, halkaasi oo dhowaan ay la wareegeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaq Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in ciidanku ay ka sameeyeen hawlgallo ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sheegay in hawlgal gaar ah ay ka fuliyeen deegaanka Guriya Samo oo ka tirsan degmada Laas Qoray ee gobolka Sanaag, isla markaana ay ku sugan yihiin ciidankoodu. Sidoo kale saraakiisha hoggaaminaya ciidanka Puntland ee hawlgalka bilaabay ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka hawlgalku uu ahaa mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga gobolka, iyagoona kulan la qaatay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay kala hadleen sidii ay ula shaqeyn lahaayeen ciidamada amniga Puntland. Al-Shabaab ayaa dhowaan sheegtay in ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, isla markaana
ay muhaadaro u jeediyeen dadkii ku sugnaa deegaanada ay tageen hayeeshe waxa la sheegay in maalmo kadib ay halkaas isaga baxeen waxaana halkaas si dhaqso ah ku gaaray ciidamada Puntland oo doonaya in ay ka ciribtiraan al-shabaab guud ahaan gobolka Sanaag dhanka kale xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka gobolka Sanaag wali kama aanay hadlin sheegashada al-shabaab iyo dhaqdhaqaaqyada maamulka Puntland ay ka wadaan gudaha gobolka Sanaag Wasiir dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Suutaga Imaaraadka Carabta ayaa soo jeediyay in ay muslimiintu aqbalaan aflagaadada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron si uu yiri ay u dhexgalaan bulshooyinka galbeedka muslimiintu waa in ay si degan u dhageystaan waxa uu Macron warkiisa ku yiri ma doonayo in uu go'doomiyo muslimiinta galbeedka waana ku saxan yahay gabi ahaan sidaasi waxa yiri wasiir dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Suutaga Imaaraadka Carabta Anwar Gargash oo wareysi siiyay warqad Jarmalka laga leeyahay wuxuu sheegay in muslimiinta ay u baahan yihiin in si wanaagsan loo dhexgeliyo dadka kale isagoo tilmaamay in madaxweynaha Faransiiska uu raadinayo qaab uu la dagaalamo argagixisnimada iyo kala xirnaanta bulshada Anwar Gargash ayaa difaacay aflagaadadii uu madaxweynaha Faransiisku u geystay Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee taasi oo muujinaysa in dawladda Suutaga Imaaraadka Carabtu ay tahay tan kaliya ee taageeday aflagaadada uu hoggaamiyaha Faransiisku u geystay diinta Islaamka isla markaana Imaaraadku uusan arrinkaasi ka dhidhin xilli dalalka Islaamku ay ka gilgisheen aflagaadada loo geystay Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee soo yeertay madaxweyne Emmanuel Macron waxa inta ku dhann wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Grat TV